فرصدي أي سومالي لان سوغيسي أي مركان كبانانا دي هو انتا مغالا دالا سعانو دي حارون تا قوال قصول كواسي ومران يو اسمان دافو قد حايو ما داما او دانوه اي دمعيه كالدواري اي كوهر دميان حالك فريسين كوينة قلبيت كا قوال قصول كويا لاي اوغ أي واحكو سي دردورا أي عيدان مدي او قبطنا اي سانة دي وقودن بيسي اي سومالي لان اي كو قلبين اي سي عيدان كيدا هدين عاكالانا jiida buu hoodle ayaa iyadana guulo wax ku ool ah ay ka gaareen deegaanka bariga burco waxana gaaray sanad casri dhinaca eeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag ayaa iyadana waxa lagu diyaariyay ciidan awood warbixinteenana ayaynu ku soo koobeynaa dhaqdhaqaaqyada duulan ee ka socda bariga Soomaaliland khilaafyo kala duwan ayaa ka soo cusboonaaday huwanta magaalada Laascaanood kuwaasi oo u dhaxeeya labada garaad ee walaalumaha oo ahaa xisadii halkani ka taagnayd ee garaad Jaamac garaad Cali iyo garaad Jaamac garaad Ismaaciil kuwaasi oo ku kala aragtid wanaa markii horeba sida loo hanaaninayo siyaasadda iyo sida oo kale maamul sameynta magaalada Laascaanood hase yeeshee waxa uu soo ifbaxay markii ay dawladda Soomaaliya aqoonsigii geed sare waabka ahaa ku dhawaaqday halkaasii oo labada garaad midna uu ka mahadnaqay talaabadaasi ka kalena uu sheegay inay cududdooda iyo caqligooda ku keensadeen oo aanay cidna ku mahadinayn garaad Jaamac garaad Cali oo ku sugan ilaa iyo hadda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaan jaan iyo cilib soo dhigin magaalada Laascaanood sidii ciidamada Soomaaliland ay uga baxeen halka uu garaad Jaamac garaad Ismaaciil ku sugan yahay isla magaaladaasi iyada oo dhowr jeer loo dhigay shirqoolo uu kaga baxsaday faraacid dile taasina waxa ay ku muujinaysaa in xiisad iyo siyaasad la isku qaadaya ay halkani taalo ciidamadooda ayaana waqtigan xaadirka waxa ay isugu urureen magaalada Laascaanood iyadoo ay xiisad kale oo siyaasadeed ka taagan tahay xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garoowe taasi iyo ku aadan si joogista ciidani iyo siyaasada qori isu dhiibka ah ee ay ku taameeyeen inay mar uu ka hirgasho deegaamadaasi marka la eego dhinaca Soomaaliland abaabulka hadda dabadiisa ah ee socda ayaa waxa ay u eegtahay inay ka faa'iideysanayso chaniska huwantu ay waqtigan xaadirka asiisay Soomaaliland oo ah mid ay sugeysay maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa ku sii durdurayay ciidamo tiro badan kuwaasi oo ka soo baxay dugsiyada tababarka fariisinka weyn ee sida oo kalena waxa la arkayay sanad culus oo ku socota isla jiida gobolka Sool taasi oo ka soo degtay dekedda magaalada Birbira tijaabada diyaaradaha daroonka ah ee Soomaaliland oo magaalada Birbira dul heehaabaya ayaa iyaguna la arkay tanina waxay muujinaysaa diyaar garow duulan iyo sida oo kale hawlgallo muhiim ah inay fulinayaan ciidamada Soomaaliland dhinaca kalena jiida buu hoodle ayaa iyaduna diyaar garowgeeda lagu guuleystay deegaanka bariga burco oo abaabul xooggan halkaasi ka waday isaga oo garabsanaya dowladda Soomaaliland ayaa sanad casri isagana gaadhay wararka ayaa intaasi ku daraaya in ciidamo tiro iyo tayali ay halkaasi ku diyaar garoobeen kuwaasi oo tallaabada la qaadi doona ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa iyadana lagu diyaariyay ciidamadii ugu badnaa oo si gaar ah u tababaran kuwaasi oo ku sugan dhinaca bari ee magaaladaasi waxana ay la jaanqaadayaan dhaqaaqa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inkasta oo ay raagsatay huwanta magaalada Laascaanood weerarka jawaabta ah ee ay Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeysay diyaarinaysay markan waxay u muuqataa chaaniskii ay sugeysay Soomaaliland in ay waqtiga kan huwantu bixisay sida oo kalena ay tahay waqtigii ay fulin lahaayeen ciidamada qalabka sida hawlgallada ay ku sugayaan xuduudaha iyo suhdinta ay la wadaagto Soomaaliland Soomaaliya.